wararka ka imanaya dhinaca galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe ciidamo ka tirsan ahlusunna waljamaaca oo weliba la socdo madaxii isagu ka tirsanaa madaxda sare ee ahlusunna waljamaaca dr sheekh shaakir cali xasan ay guud ahaanba la wareegeen aagga iyo deegaanka gureceel halkaa ay si diiran ugu soo dhoweeyeen shacabka oo ku dhawaaqaya magaca sheekh shaakir iyo ahlusunna waljamaaca iyadoo dhinaca kalena maalintii shalay ahay dagaal dhex maray ciidamada galmudug iyo ahlusunna dadka guud ahaan dhintay lagu sheegay inay 10 ka badan yihiin walow tirooyin iskhilaafsanina ay soo baxayeen arrinkan isaga ahi waxa uu muujinayaa diyaargarowgii maalmihii ugu dambeeyey ahlusunna ay diyaargaroobayeen inay dib ugu soo laabtaan dhulkii markii hore laga qabsaday inay muujinayso inay markan soo xoogaysteen iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca galmudug iyo weliba siyaasiyiinta sare ee labada aqal ee baarlamaanka dalka soomaaliya iyo weliba musharaxiinta qaarkoodna ay ku baaqayaan in colaad aan la horinin oo nabadda loo hiliyo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo wafdi hoggaaminaya iyo ciidamo la socda ayaa iyaguna tegay magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug haddaba qaabkii ay u soo galeen magaalada ahlusunna xagga gureceel sidii loo soo dhoweeyey iyo xaalku siduu ahaa farxaan cabdi axmed ayaa warbixintan inoo soo diray ciidamo ka tirsan ahlusunna waljamaaca ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacankooynta degmada gureceel ee gobolka galgaduud salaadii jimcaha kadib ayaa hal mar laga war helay xogta sheegaysa in gureceel ay ku soo wajahan yihiin ciidamada daacadda u ah ahlusunna oo shalay iyagayo dowladda uu dagaal qaraar ku dhex maray deegaanka bohol ee gobolkan galgaduud waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaashooda ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn si ay u soo dhoweeyaan ciidamadan oon soo dhex gelin gudaha magaalada gureceel ayaa difaac ka galay baraha kontarool ee laga soo galo magaalada iyo sidoo kale xarada tababarka harqaboobe intaas kadib markii ay xaqiijiyeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada ayaa gabaldhici maanta waxaa degmada soo gaaray sheekh mashaakir cali xasan iyo sidoo kale wafdi la socda waxaana soo dhoweyn u sameeyey boqolaal dadweyne ah mid ka mid ah taliyaasha hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta uga warbaxshay ujeedkooda imaatinka aan nimid gureceel maanta waxaan nimid gureceel guud ahaan amniga waxaa la wareegay ciidamada ahlusunna waljamaaca waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno u sheegno in jawiga uu degan yahay wax dhibaataha aysan jirin ciidanka ahlusunna waljamaaca waa ciidankii horey ugu shaqayn jiray bulshada oo la dagaalay khawaarijta al-shabaab deegaanka ka xoreeyey iyo deegaano kaloo badan haddana u taagan inay ka xoreeyaan al-shabaab deegaanada galmudug iyo soomaaliya oo dhan intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u sheego qolada diyaaradaha in aysan ka degi karin ayroboorka degmada gureceel wahagaag waan ka xunnahay in warbixintu aanay dhammaystireen laakiin wariyaha telefishinka caalamiga ee universal ee isagu ku sugan magaalada gureceel cabdulqaadir guura barre iyo wariyaheenna kale ee dhusamareeb farxaan oo labaduba aan si gaara ula wadaagay sheekadan iyada ayo howlgalkan ay sameeyeen ciidamada ahlusunna waljamaaca ayaa taliyahooda waxa uu ku sheegay inaanay ogoleen dayuuradaha gureceel imanaya inaanay keeni karin wax ciidanaya wax huba taasoo markaa ujeeddadu ay tahay inaanay ogoleyn in lasoo weeraro ahlusunna laakiin dhinaca kale axmed cabdikaari iyo qoorqoor madaxweynaha galmudug iyo iyadoo la sheegay in ciidan xoogleh uu la socday ay taasi keeni karto in maalinta berriya arrintu ay noqoto mid markaas laisfara saari karo walow aan la hubinin siyaasiyiinta ka soo jeeda guud ahaanba ee galmudug ee ku sugan magaalada muqdisho haddii ay yihiin xildhibaano hore iyo musharixiin iyo siyaasiyiin kale ayaa dhammaantood waxay ku baaqayaan in arrinka cagta loo dhigo ciidamada galmudug iyo ahlusunna aanay isfara saarin laakiin wax walba wadahadal lagu dhammeeyo walow siyaasiyiinta qaar ka soo jeeda galmudug ay qabaan in usha dabka laysu geliyo oo dagaal halkaasi markaasi uu ka dhaco